السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا المال بدينا ورسين وويل كيني لكن فايبا عند جوري أت بين سلمي هدا مقال كفو عصبيه لكن نصار شير نوده نور شير جلس حتى لو ذاك سان هرمون قاعد نو إذا كان هرمون قاعد تين مقال كين تدون قاعد صاحبي لو سي شير جري الجلس سوا ما أنتوا حين هيا وحاج لو قلبنا كذا ربع قلب كوري وحواي وحاج جتا siyaaso ama siyaasad qaniin bo kaabeen ba jira kaabeega dhexdiisa waxyaabo fara badan jira ay dhalinta ama dhalinyarta ama dadka jiilka cusub hadda soo baxay ay la qabsan karin ee muul barrawaan waxay mararka qaar arkaan ee muul bahelaan xilli walba la joogo ama kaabeen ha la joogo ama kaabeen aan la joogin ama sanadka dhexdiisa la joogo ama aan la joogin waxaa soo ah in ay madaxda ay siiso waqti dhalinyarta ninka madaxda ah waa ninka keliya oo dhalinta u horseedi karo meel wanaagsan tusi karo wadada saxan u horkici karo jihada saxan haddii uu ka dheeraado bartiisa ay weeyaan la dhaho muu etuu mari etuu ka baxay yaysan arkin waqtiyaysan la qaadan horta dadka kusoo doortay dhimmi ku geysanayan waa may dadka kusoo doortay haddaad ka dhuumatid aad dhahatid dhibaatay ku geysanayan aad isdaba dhigtid ciidmo fara badan aftaadii waa ku dhammaatay anaga haddaa dharnin dhalinahaya waxaan rabaa mar walba inaan jeclahay dhiirigelin u ah ninka madaxdii ah amase madaxweynaha kasoo qaad balahaado inaa hun fadhiisto ama garab fadhiisto aa waqti la qaado uu meeshu ka sheekeynaya ama ku sheekeynaya la joogo dhiir dadku waxay moodaan inaa madaxweynaha ama wuxuu ahaada ama gabna ahaada ama mb ahaada haddii aa u degt inaa wax kasoo qaadad bisle maaha warareen dhalinyar hadaanaan waxaa nagu filan inaa ku garab fadhiisano ku ag joogno waqti lu qaadano dhalinyarta kale ay nagu daydaan hadda dad waxaa jira iyaga camal waxaa u noqod nuweyseen ay marar qaar naga shuo because dad waxaa jira ay madaxdooda waqti la qaadato dhalinyarta iyo meel jiilka cusubba soo baxaysa kuwa qaar oo tiktok duub iska badan kuwa youtubeka duubta ninkaada madaxda la fadhiiso la sheekayso mararka qaar xataa la kaftano la soo wadaag bulshadaada sida ideed maxaa la jiray adigana waxay ku tahay dhiirigelin dadkina waxay ku tahay adinu anaga waxay noo noqon dhiirigelin ninka madaxda waxay u noqonaysaa nin bulshaawi inuu ahaado bulshadiis ka dheereen dhalinyartii soo jiidanaya ana haddaa ku kor fadhiyo maanta aa la jiro oo la joogayd as ka agbato wiil kale agjoog iska agbato dhalinyarta kale way ku jeclaanay waxay kuu jeclaanay nin bulshaawiya tahay nin lasoo raaci karaa tahay nin lasoo garab fadhiisan karaa tahay nin aan ila weyneyn baa tahay laakiin haddaa harada ku digtid ka duushid harada ku digtid ka duushid dhalinyar is arkin meel ay ku shaxaynayeen meel ay ku dhib oonad arkin arti macaane wadatashin in dhexeela midda kale waxay tahay hadda xilliga kaabeenka waxaa jirta madax bulshada soo dhex gasho jukooniyaasha dhex wareegato taashi dhex wareegato laakiin markay soo galaan yaana la arkaynin raadkooda meelaas ku yaalo iyo meelay xalay baryeen meelay habeen hore baryeen aan la aqoonin baa jira marka kaabeenkana guryaashii kaa aqoona baa jira marka iyagana waxaan leeyahay walaalayaalow xilliga wax rabtaan aad kuru rabtaan kelixyay noqon xilliyada aada la baashashiin dhalinyartiina waqti la qaadatiin dhalinyartiina waxaa la arkaa horta markii waxaa la jiray hadda xilligeeda kaambeynka markii aa nin barsad dhigto amase xablad samaysto xabladdii markii lasoo abaab oo alaas aasahay amase ay dadku isu maadaan uu isaga imaano waa la ciyaaraa waa la wada jaasaa waa la badbooda somo badboodkaas ama baashaalkaas ama waqtigaas maxaa keenay farxad darteed somo farxaddaas inaan mar walba in la qaadanaa jecelnahay madaxdayna daad tihiin waqti walba inaan garab taagnaano inaan garab taagnaadiin war waxba kale kama war shin lahaana siin laakiin dhiina dhiirigeliya mentalisa na dhiso haddaad na garab taagantihiin mar walba ku jeedno kuma dhaliliina laakiin haddaa naga dheeraatiin naga fogaatiin meel kale aadiin maxaa la jiri
هذا هو حقسي عني يا بدي دريتا حال اللي يعني ميو دور تنينكا أتكدر انتان إن او دلينتا أما دلين يرادا او قرب استاغي او لجيرو حال دو ديرو كوال غوجعل لو داغي لا تشنايو ميل بول بطاحايو دريير تميدي نينكاس إنا ودو دورونا عشكو تريكلمو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مقال كان هاتيوك سوكاري سيشير غري سايد دلنتا رمانتو تريوجير هذا رجال ساتمدر هذا بيوفي الاستاذ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.